wasiirkii hore ee wasaaradda gaashaandhiga axmed xaaji cali cadami oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada hargeysa ayaa waxa uu ka warramay saameynta ay ku yeelan karto somalilan siyaasadda cusub ee uu furfuray ra-iisul wasaaraha etoobiya sidoo kalena waxa uu sheegay in ra-iisul wasaaraha etoobiya muddadii uu xilka hayay uu isbeddel muuqda ka sameeyey dalka etoobiya iyo weliba mandaqada geeska sidoo kalena waxa uu wax laga naxo ku tilmaamay qaraxii shalayto ka dhacay adis ababa ee caasimadda etoobiya wasiir cadami oo faahfaahinaya arrimahaasi waxa uu yidhi yeelan kara si walba in badan buu ku yeelan karaa markay u liidato qaxootigooda aynaan dhaafad u haynin inagoo teeni la liidana bay soo daynayaan sidii markii horeba la sameeyey dabadeedna boqolaal iyo kumanaal dalkiiba fasakhaya waa tii markaa la celiyo watanu ka wada hadalayo way ka duwan tahay iyadu matal inaga saameyn way nagu leedaho dedegaan baynu banahayo xidhiir baynu leenahay cilaaqaad baynu wada leenahay mustawo kasta ha lahaadeen marka horeysa ma dhowa hadda muddaa isbeddelkaasu socday waana isbeddelka naftiisii baa isbedelay oo shakhsiyaadka baa gacanta ku haya isbeddelka waxay waxaan markaa dadku iyo taariikhdu markhaati ka tahay isbeddelka hadda u dambeeyay rajo intii hore ka fiican buu keenay nin dhallinyaro ah enerjigiisii wata haddii allaba kuro yahay aqoon iyo tacliil iyo waxbarasho ku filan haysta waa meeshii ka noqday prime minister weliba dadkii deegaankii ugu majority badnaa dalka tira ahaana ina iyagu ay reerkaanu ka soo jeedaa oo la odhan maayo waalaan gaab iyo waalaan cali midna la odhan maayo waxaa accident ka dhacay waa ka xunahay waana ka daqmanaynaa dhibtaa iyo dhibaatadaa dadka muwaadiniinta shacab ku dhaxday cid inooga sokaysaana etoobiya wax kasta halaynagaga dambeeyo salaamaha halaynagaga dambeeyo haddii allaba kuro yahay waxyaabaha mubaalaqada ah oo lagu dardarayo aynu inagu ka xishoonayno laakiin waxaan ognahay oo xaqiiqo ah etoobiya waa xogagaal soomaaliya iyo afrikaba atlaart marka laysku darana dowladaha frontlineka ku jira oo si walba number onekaa bay ku jiraan inagana xidhiir wanaagsan oo ilaa iyo xiyiis aad ogtihiinoo safaaraddiiba halkeedii weli la baranay waa joogtaa safaaraddu lararari maayo insha allah inay sii weynaato mooyaane marka etoobiya uma baahnin cidada ina dhexdhexaadisa oo iskeen bartay waana isbaranay waxaana rajaynaynaa in dadkii dagaalkaa ku saamoobayna caafimaad baan ilaahay uga baryaynaa in arrintaas soo afjaranto oo hayaankaa fiican oo ninka kanu wado min lala wado mooye aan la curyaaminin bedri axmed maxamed bedri saqare warbaahinta caalamiga ee badcas magaalada hargeysa